kasto dal kasto horumaray waxaad sidadkiise udareera shaqo qaran haladago barwaaqe udareera shaqo qaran haladago dagadago haladago barwaaqe dal kasto horumaray waxaad sidadkiise udareera shaqo qaran haladago barwaaqe udareera shaqo qaran haladago dagadago haladago barwaaqe moqtin moqtin dad kaygo dalkeenu waa nimce khayraadkiisa dabiiciga dabolada aan furne diyaar moqtin wax qaba dabolada aan furne diyaar moqtin wax qaba waxaan jecelahay maanta inaan halkan ku bixiyo warbixin kooban oo ku saabsan barnaamijkii shaqo qaran ee madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane muuse biixi cabdi uu maaragtay ka hirgeliyey wadanka barnaamijkaas oo bilowgiisi uu yahay hadda uu socdo gobolka togdheer haddaan ka warbixiyo waxaa jira halkan 117 arday oo ka tirsan ardaydii ka baxday jaamacadaha gobolka togdheer kuna guuleysatay imtixaamkii loo galay barnaamijka shaqo qaran oo la geyn doono darar weyne waxaa kaloo iyadana jirta in hablihii ay dhigtaan oo already ay ka bilaabeen hawshii waxbarashada jaamacadda burco markaa runtii waxaan odhan karaa barnaamijkaas wuxuu socdaa si wanaagsan oo habsami leh anigoo fursadda ka faa'iidaysanaya dhammaan ardaydii imtixaanka ku guuleysatay 117 arday ahayd sidii horena uu iclaamiyey agaasimaha guud ee barnaamijkan shaqo qaran ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland barnaamijkaasu meel wanaagsan buu gobolka togdheer ka maraya runtiina waa barnaamij aad aan usoo dhoweyneyno gobol ahaan oo runtii qaranka Soomaaliland dhallinyaradeeda wax u taray ama wax weyn u qabanaya waana waxay ka mid tahay ballanqaadkii waqtigii madaxweynuhu uu ku jiray ololaha kambeenka uu ku ballanqaaday in uu kor u qaadi doono dhallinyarada jamhuuriyadda Soomaaliland ee waxbartay heerka aqoonta hadday tahay iyo heerka shaqaba hadday tahay barnaamijkan oo ardayga soo dhameysta uu noqon doono ardayga u leh priority-ga koobaad u leh wixii shaqo qaran ee kasoo banaanada qarankeena jamhuuriyadda Soomaaliland uu noqon doono waa barnaamij horumarka iyo isdhexgalka ardayda ama aqoonyahanka jamhuuriyadda Soomaaliland u saamaxaya in ay isbartaan oo ay maaragtay isbarashadooda iyo isdhexgalkooda iyo aqoontoodu ay maaragtay kor u kacdo waxa runtii aan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo maaragtay barnaamijkan kaga dhabeeyey ballanqaadkiisii ahaa inuu samayn doono barnaamijka shaqo qaran oo ah barnaamijka keenaya ardaygu waa muhiim mar inuu barto maadaama oo gobol wal oo ka tirsan jamhuuriyadda Soomaaliland aqoonta halkeedii loogu keenay jaamacadihii iyo iskuulladii boardingka ahaa iyo dugsiyadii sareba arday waliba gobolkiisa ka helayay wuxuu u baahan yahay inuu ardaygu helo fursad uu ku baran karo ardayda kale ee jamhuuriyadda Soomaaliland ee ku nool gobollada kala duwan si uu maaragtay fursad ugu helo dhaqanka dabeecadaha bulshada gobol wal oo ka tirsan jamhuuriyadda Soomaaliland uu leeyahay taasoo ay matalayaan ardayda ka timi gobolkaasi jaamacadda Burco kambaskeeda weyn runtii jaamacadda Burco waxay ka mid ahayd goobaha qaranku uu u diyaariyey in lagu tababaro dhallinyarada faraha badan loo carbinayay inay noqdaan dadka ka qaybgeli doona shaqada qaranka saddex bilood baanu halkan ku haynaa arday hablaa ah qaybta hablaa oo iyagu halkan lagu carbinayo waqtiga runtii dadka
waxa ugu adag ee la isticmaalo marka shaqo dawladeed lagu jiro ama qaran loo shaqeynayo waqtiga ugu muhiimsan waqti dheer ayaa loo shaqeeyaa 8 saacadood oo isku xirirsan baa loo shaqeeyaa waxa ugu horeeya anaguna tababarkan ku bilowna waxay ahayd inuu waqtiga la ilaaliyo waqti adag oo kulul ayaa lagu beegay si dadka loo kala saaro inta ay ka go'an tahay inay qaranka u shaqeeyaan iyo inta ay mudmadowgu kaga jiro labada duhurnimo ay soo galaan ilaa iyo lixda galabnimo ay ku jiraan oo maalin walba mawaadiicda wadaniyadda iyo aqoonta la xidhiidha maxay tahay dhismaha dalka iyo qaranka lagu siiyo macalimiin kala duwan iyo muxaadarooyin kala duwan intaba lagu siiyo waxaa lala dagaalamaa dhammaan waxyaabaha dhibaatada ku ah dibudhigga qaranka waxyaabaha dhibaatada ku ah habsaaminta maxay tahay iyo laharka bulsho ummadda marka dhalinyaradan oo iyagu marka horeba aqoonyahana oo ah dhalinyaradii jaamacadaha ka baxday oo dad dhisan ah waxa dheeraada hoos 3 bilood carbiskan loogu talagalay wax weeyaan in ay u dhismaan oo ay u habaysmaan dad qaran u shaqeyn kara in noqdaan dad qaran u shaqeyn kara oo ay u kala soocan tahay wadaniyadda bulshada xilka ay u hayaan iyo maxay tahay qofnimadoodu kala socon tahay sidaas awadeed jaamacadda burco waxay xil weyn iska saartay inay dowr weyn ay ka ciyaarto waxaana u diyaarisay macalimiintii ugu khibrada roonayd uguna maxay tahay waaye aragsanayd guda iyo dibad labadaba ka shaqeeyay ka howlgalay yaqaana sida qaran loo dhiso yaqaana si bulsho loo dhiso yaqaana si ummad loo horumariyo insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa caasimada gobolka togdheer oo runtii ardayd dhalinyaradana ay hormuud ka noqon doonaan inay isbeddel weyn ku samayn doonaan nolosha dalka inay isbeddel weyn ku samayn doonaan shaqada xafiisyada qaranka inay isbeddel weyn ku samayn doonaan dhismaha iyo maxay tahay horukaca bulshada iyo qaranku ay wadaagayaan marka insha allahu tacala waxaan rajaynaynaa qaranka intiisa kale gobollada kale iyaguna sidan oo kale ay hawsha uga socdo inay iyaguna dacalkooda ay ka hayn doonaan si loo helo bulsho dhisan si loo helo qaran dhisan si loo helo horumar tallaabada maanta meesha la taagan yahay kor looga sii qaado aada baanan u salaamayaa runtii cid allaale ciddii maxay tahay tacabkooda waqtigooda iyo fikirkoodaba gelisay iyo ciddii hindisahan marka hore soo aliftayba waanan idin salaamayaa marka koowaad magacaygu waa najax axmed jaamac waxaan ahay ardayda kasoo baxday jaamacadaha ee u fadhiisatay imtixaankii shaqo qaran ee ka mid ahayd ardaydii u tartamaysay gobollada somalilan ayma burco waxaanu nahayn 4 iyo 6 hablood 4 iyo 6 hablood ee soo baxday ayaan ka mid ahaa iminkana waxaan shaqo qaran baanu deedhiganaa waxaanu galaa labada duhurnimo ilaa 6 oon kasoo baxnaa wiiggii wakti ka midana waan dhiganaa 3 wiiggii ka midna waan dhiganaa waxaa naloo soo gashay macalimiin intaas macalimiin kala duwan baa noo soo gasha waxaan ka faa'iidnay waxyaabo badan khibrado badan baan ka faa'iidnay macalimiintana waxaa ku jira macalimiin iyagu hore uga soo qayb qaatay shaqo qaran berigii dowladda soomaaliya la iskuoran jiray shaqo qaran kasoo qayb qaatay waxyaabo badan baan wallaahi ka faa'iidnay waxaana ka faa'iidnay sidaan dadkayaga iyo dalkayaga xoga bedeli lahayn horumarna u gaarsiin lahayn waxaan kaloo halkan uga mahadcelinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaalilan oo runtii dhalinyarada soomaalilan shaqa abuur iyo dee waxbarashaba u abuuray dadku shaqa abuurka u abuurayna anagaa ka mid ah insha allah dhalinyarta soomaalilan madaxweynaha jamhuuriyadda soomaalilan aada buu mahadsan yahay dhalinyarta soomaalilan horumar buu wada insha allah anaguna oon garab istaagaynaa waxaanan diyaar u nahay dadkayaga iyo dalkayaga iyo madaxweynaha dalka dadkaba waxaanu diyaar u nahay inaanu horumar gaarsiino insha allah waxaanan diyaar u nahay waqtigayaga iyo maalkayaga iyo xoogayagaba markasta iyo markasta inaan dowladda soomaalilan la garab istaagno dalkana wax kaga bedelo shaqo qaran oon ku faraxsana markasta waxaan ku faraxsannahay oon diyaar u nahay inaan dalkayga volunteer ku shaqeyno dad baa jira dhaha hablihii meel baa la geeyay raali kama aha askar baa laga dhigay anigoo idinla hadlaydan hortaagan waxaan dee volunteerka ka ahay cidna iga shaqeyn mayso anigaa ka mid a marka waxaan idin caddaynayaa inaan dee meelana la geynin wax kasta waxna aana lagu qasbaynin aanu ku faraxsannahay waqti fiicanna waanu qaadano dad kale macalimiin kala duwana inoo soo gasho wallaahi aanu ka faa'idnay khibrad badan aan ka faa'idnay dadka naga dambeeyana waan ku dhiirigelinayaa inay soo galaan oo soo aadaan waayo chance aada u qaaliya weeyaan
oo ay dad badan oo dhalinyaro badan oo ka mid ah Soomaaliland iyo Burcaba aan tan iska helin alxamdulillaah rabbil caalamiin anaguna waan ku farxsanahay chance-kan ku guuleysano dhalinyarada heer Soomaaliland waxaan ugu baaqi lahaa inay dalkooda iyo dadkooda hoos soo eegaan ay fiiriyaan chance badan ba ka banaan shaqo qaran oo kale chance badan ba ka banaan insha Allah waxaan rajaynayaa doorka dambe ee imtixaankaas oo kale inay deesoo galaan ay ku tartamaan shaqo qaran qurama chance-ku meel kasta chance u leeyahay dalkooda inay ka faa'iideystaan rajaynayaa dalkooda dihin wax ka saani karaan inay di ka faa'iideystaan rajaynayaa sasan ugu baaqaya waxaan kale u sheegayaa shaqo qaran inay ayna hablaha leeyahay askar baa lageynaya askar maaha waxa jira waxyaabo baraha bulshada la isla dhexmaray leeyahay hablihii baan ka soo qaadnay inamo kale ay leeyin hablihii baan ka soo qaadnay oro askar baa laga dhigayaayo kuma faraxsano habluhu waxay leeyihiin shaqo qaran dee dambi qaran baan laga galayo waxaan raali ka ahayn baa la sameeyay anigu waxaan yaadeynayaa in wax kasto aan dee wax aan ku raali ka nahay in loo sameeyay in waxbarasho bilaasho oo intaas oo macalina oo intaas oo nin oo aqoonyahan oo professora nolo keenay oo chaaniskoodii hurdadoodii ay intay nooga yimaadeen dhalinyaradii dalka u soo baxay waqtigoodii ay ku bixiyeen baan leeyahay oo aan ka faa'iidin runtii aqoon badan aqoon sidee naf ahaan ah iyo horumar ahaan baan ka faa'iidin insha Allah waxa ayna bareyna qasaarin mayno ee dalkayaga iyo dadkayaga aan ugu celinana waqti kasto aan haysano chance aanan dalkayaga iyo dadkayaga ayaa had iyadoo volunteer waliba aanan lacag doonaynin iyagoo volunteer ayaan kaga faa'iideysanaa dalkayaga insha Allah wax kastana waan la garab taaganahay dalkayaga iyo dadkayaga iyo madaxdayada aad baan u mahadsanahay raxiim magacaygu waa Nasra Axmed Cawad kamida dhalinyaradii ku guuleysatay shaqo qaran ee gobolka Togdheer imika in muddo ah bil iyo bad oo ino socotay tababarku noo socday waxaan leeyahay waa tababar horta markaan anigu ahaan ka hadlo waxaan leeyahay waa tababar fiican una fiican dhalinyarada wadanka waana barnaamij fiican barnaamijka horta anagana la ku bilaabay oo ah anagana ka warrami karna oo wuxuu yahay sheegi karna dhalinyarada naga dambeysana anaga ku qancin karna marka aanu waxaan u arkay inuu yahay barnaamij fiican sababtoo ah waxaan ka arkay koorsada nolo soo qaatay macallimiinta nolo soo diray iyo ujeedka laga leeyahay shaqo qaran shaqo qaran adigu haddaad maqashay waxa weeyaan qof ee waddankiisa u shaqeynaya oo qarankiisii dhisaya marka tababar fiican weeyaan aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa madaxweynaha Muuse Bihi Cabdi waana barnaamij fiican halka ka sii wadana waan leeyahay oo yaan la joojinin insha Allah tacaala waxaan rajaynayaa inaan wax badan ka bedelo waddanka oo sida aad idinku noogu dadaalaysaan eed noogu tala gashay inaan wax qabano ana anaguna u qabano halka aanu sii dadaalo waddanka wax badan ka bedelo waxyaabahan aynu aasaasiga ay soo qaateen noo dhigeen waxaan arkay inay yihiin kuwii xoogga loogu baahnaa aad iyo aadna waa loogu baahan yahay insha Allah tacaala rajaynayaa in aan wax badan ka qabano waddanka si fiican baan u arkaa anigu inaan qarankayga kolba guri baan joogi lahaa ama meel baan iska fadhi lahaa ama maraayacni man hayn lahaaye inaan waddankayga aan si muwaadinimo ugu shaqeeyo deewo si fiican weeyaan aad iyo aadna waan u bogaadinayaa qofku hadduuna uu si mutadawacnimo una u shaqeynin anu waxaan ogahay inuuna si kalena una u shaqeynaynin oo una waxba qabanayn waayo qofku sagaa istire lama hadda qof la diray waxba uma tarayaba oo mar walba hadii lagu dhaho shaqada qabo taasoo hay waxba uma tarayso laakiin waa inaad ogaatid waddankaagu wuxuu kaa mudan yahay inaad ogaatid waa muhiim markaad shaqo aad u shaqeysa volunteerna waxaad ogaanaysaa yacni jeclada kaaga jirta waddanka ayaad ogaanaysaa marka waxaan leeyahay hala sii wado anaguna aad iyo aad baan anigu horta ugu faraxsanahay inaan ugu shaqeeyo qarankayga si mutadawacnimo ah kuwa iga dambeeya iyo kuwa imika igula jira iyo qof kastoo heer Soomaaliland waxaan ugu baaqayaa horta inuu marka koowaad uu ka fakaro sida uu ugu baahan yahay waddankiisu marka taa ka fikirtid unbaad garanaysaa waxaad qabanaysa imika hadaad hal meel aad aragtid oo yara dhibaato ka jirto asteed wax ka qabo dhibaatada taas unbaa sii kordhisa markaan waxaan leeyahay barnaamijka waa barnaamij fiican halaga qayb qaato marka uu soo noqdo chaaniska labaad cidna yuu dhaafin waxaan kula talinayaa inay mar walba baraarujisnaadaan oo ogaadaan waxa looga baahan yahay waddankiisu qofka uga baahan yahay inuu ogaado waayo saasay dee dhalinyaro badan iyo dad badan ay wax ku gaadheen oo heer ku gaadheen bismillaahi raxmaan raxiim magacaygu waa xamdi ismaaciil ibraahim waxaan dhameeyey jaamacadda burco runtii waxaan ka mid ahaa oon ka qayb galay itxaamkii lagu qaadayey shaqo qaran ee dowladdu soo xayeysay
markaan ka hadlo dareenkayga waan jaamacadda waan dhameeyey markaan dhameeyey shaqooyin badan baan ayaan baaday shaqooyinkii badnaa waxay la galeen inaan hab odayeysan iyo hab qabiilaysan aan ku galo laakiin waxaan ka doorbiday shaqada qabiilka aan ku galay inaan shaqo qaranka aan u galo oon intaasoo dhan oo muddada dhan ee intaa leeg aan u galo qaranka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxaan leeyahay dowladda aad iyo aad baad u mahadsantihiin dadkii noo soo gartay inay hawshan ay hadda noo bilaabaan uu ka kooyay madaxweynaha Muuse Biixi aad baad u mahadsantahay aad iyo aad waxaan ugu bogaadinayaa aan u leeyahay dhalinyartan aan hadda qoladii dee kolleyba dadku markay imtixaan galaan qaarna way guulaystaan qaarna way guuldarro ma yidhaahdeen hadhow insha allah waxaan rajaynayaa qoladii kale dee naga dambeysay in iyaguna hadhow dib u soo galaan oo aanay dee hadhow noqonin dad niyad jaba arki waaya aad iyo aad waan jeclahay waddankayga waan jeclahay inaan ka shaqeeyo waayo dee anaaba jecel inaan qarankayga dhiso oo waddankayga Soomaaliland aan dhiso aad iyo aad baan umahadsantihiin baan leeyahay hablaa reer Soomaalilandna daawana waxaan leeyahay soo kaca waddankan waxu qabanno aynu isdhisno dee aynu baratanno oo aynu dadka waxaan ku caalamka aynu gaadhno magacaygu waa Muun Doctor Aadan Mire waxaan ka mid ahay ardaydii kumanaanka ahayd ee u fadhiisatay imtixaankii shaqo qaran nasiibkuna u siiyay inay ku guuleystaan maanta waxaan ka mid ahay 64 arday hablood ee ku tababarta jaamacadda Burco waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta aanu si mutawaadicnimo leh aan ugu shaqeynayno waddankayaga waxaan rajaynayaa in dhalinyarada oo dhan insha Allahu ta'ala la sii kordhiyo barnaamijkan oo uu noqdo mid wada gaadha geeyo dhan waxaan ku bogaadinaynaa madaxweyne Muuse Biixi oo ah madaxweynuhu ugu horeeyay ku dhiiraday maadaama barnaamijkan ay markii ugu horeysay waddanka isagoo kale laga daahfuray waxaan ku bogaadinaynaa madaxweyne Muuse Biixi oo noqday madaxweynaha intaas oo qof u sameeyay shaqaabuur shaqadan ama mutawaadicnimaha ahaato ama qof mushahar ku qaato qofku waa waddankiisa ka shaqeeya waa shaqaale qaranuun waayo ka lacagta qaadanaya marna waddanka buu qabanaya marna lacagta uu shaqaysay waddanka uu dib u gelinaya kafalanti yar ka hayna uu la mid uu isaguna waddankiisa buu qabanaya waddankiisa buu shaqeynaya saacadaad waqtiga kamida ayaad waddankaaga si fulanti yar aad ugu horeysid waxay adiga ku tahay mar miisaanka xasanaadka ku saarantay mar waddankaaga wax qabatay mar dadkan aad u shaqeynaysaa waddankaaga iyo heladaadi haddii caafimaad ahaan wax ugu tarto iyo haddii aqoon ahaan wax ugu tarto mar leeba maxay tahay mar walba qof waddankiisa wax gashaday ba tahay waxaa jirta message laga gaarsiiyay magaalada waa hablihi shaqo qaran ba askar loo saaray oo askarnimo loo tababaraya anagu in loo tababaro waa banu jeclaan lahayn waayo askarigu waa qofka ugu mudan ee waddanka jooga waa qofka waxa ugu badan inoo qabta waa qofka waxa ugu wanaagsan inoo sameeya madaxweynuhu haddana askarigu jiiday inoo fadhiin ama aanu kadinka hore u taagnin nabadgelyo kursiga kuma saarnaan kareen askarigu waa qofka ugu mudan markaa anagana looma saarin guryahaygan ka nimaadna guryahaygana waan ku rawaxnaa macallimiinna waa naloo keenay waqtigooda noo soo hura noo yimaada si fiican wax noogu dhiga guryahaygana hadhowtida waan ku rawaxnaa cidna askar naloma geynin meelna nalama geynin jaamacaddayda baan ku dhiganaa oo jaamacaddii Burco dowladdeeda mas-uuliyaddaasi saartay iyagaana imtixaanka noo waabilay iyaga markii dambena maxay tahay waxbarashadeeda freegan si markii dambena iyagu baan insha Allah kula noqonaynaa wixii naga soo baxa insha Allah biidinillaah waxaan u sheegayaa shacab weynaha guud ahaan meel kasta ay ka joogaan reer Soomaaliland waxaan u sheegayaa waddanku cidna kama maarmo kama qan uu baahan yahay ka joogana waa loo baahan yahay ayuu xamdaadan maxamuud waxaan ka mid ahay ardayda dhalinyarada gobolka jaamacada ka soo baxday sanadkan ID-nka waxaan galay imtixaan la soo xayeysiiyay shaqo qaranta waan ku guuleystay alxamdulillaah wuxuu naxna lagu tala galay 3 bilood inuu noo socdo biliya bar waan dhiganay bilow inoo hadhay waan ku faraxsanahay waan ku faraxsanahay in barnaamijkan aan ugu horeyn aan noqono wuu jirjiray hore wuu jirjiray laakiin muddo badan ka bacdi inaan noqono qaybtii labaad ee ugu horeysay dhalinyarada ay ku dayaas waxaan la baray 3 bilood baan lagu tala galay biliya bad way tagtay oo waan dhiganay oo naas cadaan bilow inoo hadhisan rajaynayna insha Allah anagu waxaan jaana soo yaalanay halkay namadii loo saaray tuulooyin kale ee laga kaxeeyay dhulkoodii iyo waalidkoodii iyo guriyahoodii anaga in anagu nolol ku xitraamay hablahaan iyo gobolkeena oo ka fiican gobolada kale san anagu qabo in magaaladeedii iyo xaafadeedii dhexdeeda anagu joogna waxaan la barayo gobolkayga waxaan lagu barayaa waxaan ugu baaqayaa marka kowaad dhalinyarada Soomaaliland mid qof kasta markuu gobolkiisa wax ka soo barto uu joogo uu ku koro inuu midda kowaad uu niyadiisa ku haysto ay ahaato muwaadin inuu noqdo magacaygu awalan waa Asmoor Sameeyse
waxaan ka mid ahay ardayda tababarka shaqada qaran la siiniyey. Alxamdulillah, Ilaahay baa mahadle in kumanaan arday ay u fadhiistay imtixaanka, aan kana mid noqdo 64 hablood ay ku guuleysatay. Shaqo qaran waa barnaamij aad iyo aad u wanaagsan marka dhanka wanaagsan laga eego. Maxay tole, waa mutadawac ayaad ugu qabanaysaa waddankaagii. Waddankaagu wuxuu kugu leeyahay xaq aad u badan, waayo waa kaad ku barbaartay, waa kaad wax ku soo baratay, waa kaad ku nooshahay, waa kaad caafimaadka ka heshid. Maaha keliya in wax kaa maqan aad raadisid, waxa kaa maqan waxaad ku bedeli kartaa adigu aqoonta aad aad baratay ee waddanka aad ka baratay. Maxay tole, nabiyadeenii Nabi Ibraahim oo kale calayhi salaatu wasalaam markuu waddankiisii wuxuu yidhi rabbi ijcal hada balada aamina, ilaahay u ka dhig waddankayga mid aamina. Nabi Maxamed sallallahu calayhi wasalaam markii laga saariyey Madiina wuxuu yidhi ilaahayow ka dhig kamaan tageen ee ilaahayow balad xasiloon ka dhig. Markaas maaha inaad dhaliisha waddankaaga aad eegtid, ee waa inaad u ducaysaa waxaad karankaaga aad kari kartid aad qabataa. Maxay tole, barnaamijkana waa taas oo kalaa. Si fale waan aad iyo aad baan ugu faraxsanay si kaliya laaba inaan waddankayga si mutadawacnima aan ugu qabto, waayo waxaad si yaro fuduud u qabatid oo aan ahayn dee wax istuusnimo ah, aan ahayn waxaad magac uga jeedid oo wax miisaanka xasanaadka kuu gelaya ajarnaad ka helaysid waddankaagiina aad wax ugu qabaydinsid. Dadkana aad dadka wax ku baray wuxuu doonayaa waalidkaaga wax ku baray, wuxuu doonayaa saad waddankaaga ugu anfici lahayd, macalinka wax kuu dhigaya wuxuu doonayaa saad waddankaaga wax ugu anfici lahayd. Marka weynaynaan raadin oon odhan xaq baa iga maqan. Maxay tolay, dowladdu may qaban xilkii dadka loogu talagalay. Farkeliya naf wal ma dhaqda baa layidhi, dowladdu waa shaqsiyad bay tahay, kuwii wax la qaban lahaana waa dadka. Markaas in laga qayb qaato barnaamijka shaqo qaran aad iyo aad buu muhiim yahay. Dhalinyarada soo kacdayna waxaan la inta taariibi lahaydeen waddankiina wax u qabta, ku anfaca cilmiga aad barateen, ajarna ku hela. Taas baan ku bogaadinayaa dhalinyarada. Waxaanan leeyahay madaxweynaha Muuse Biixi, aad iyo aad baad u mahadsantahay madaxweyne, inta aad u dadaalaysid waddankaaga haaga Ilaahay ajar iyo xasanaad kaa siiyo, khayrkana ha kuugu daro. Maxay tole, ummadana waxaan leeyahay dhaliisha iska daaye wanaagga dhanka wanaagga wax ka eega. Waxaa la yidhahdaa baraha bulshada waxaa ka socda in hablihii shaqo qaran laga dhigay askari wuu fiican yahay alxamdulillah. Aabahay aniga waa askari, askarinimaana laygu soo kariyay intaa kusoo leekaad. Waanan jecelay maanta haddii leedo habluhu askari bay noqonayaan, waan ka qayb qaadan lahaa oo waan noqon lahay dhididkii laygu soo kariyay inaan waddankayga ku celiyo, waan jecelahay. Maxay tolay, maahanan dee askarinimadu wax laga khashaafo maaha. Haddii la odhan lahaa askari noqona, waan noqon lahaa. Markaas maaha wax haya askari ma nihin anagu, askarna waanu noqon lahayn haddii nala ka dhigi lahaa. Maxay tolay, waa mutadawacnimo aan dalkayga ugu qabanayna shaqo qaran. Waanan ku faraxsanay anoo maanta arday jaamacadeed oo shahaado jaamacadeed sita, halkii aan shahaadad aan wax ku bartay aan lacag ku raadin lahaa inaan dalkayga mutadawacnimo ugu shaqeeyo ayaan ka doorbiday. Labada duurnimaan imaada lixdana waan ka baxaa. Labada duurnimo waa waqti kulul, qof walba wuxuu jecel yahay inuu nasto jiifsado, laakiin waxaan ka doorbiday inaan waddankayga si mutadawacnimo ugu shaqeeyo.